kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta hadahan oo kale ah si toos ah uga daawataan telefishinka Home Cable xaruntiisa magaalada London. barnaamijkan waa barnaamij toddobaadle ah toddobaad kastaana waxaanu ku soo casuumnaa haldoorka ummadda isla markaana waxaanu soo qaadanaa qodobkii aanu isleenahay ummadda ayuu wax u tarayaa. toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadan doonaa dhawaan ayaa magaalada London waxaa lagu soo bandhigay buug ummadda wax u taraya kana hadlayo xaaladda autismka waxaana qortay Saamiya Maxamuud Cali oo ah hooyo haysata wiil jira 22 sano oo autismka la noolaa. haddaba waxaanu weydiin doonaa sababta ay buuggan u qortay isla markaana waxaa xusid mudan buuggan ayaa si kedis ah waxaa loogu soo bandhigay munaasabad wacyigelin ah oo ay ku qabanayeen Saamiyo iyo xaajigeeda magaalada London. waxaana Saamiya aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qiimaha iqaayaha leh ee aad na siisay. bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa Saamiya Maxamuud Cali Watuma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامية محمود علي وحويان هوي سوماليات وأيضا خبرات أم information أم وحبك أوجين ويل كده لو diagnose قرية autism severely autistic سنة كمركو أهلا بدي كوني سدادي إن سيدا أقولنا هنا هدرتان social media سيدي هدرتان وجر وعيقلين تفرح بدن له واجس مو سنجر المركز بلو حنا هاي هوي سوماليات وهي ستويل لبلا تنسن الجرو lagu diagnose garay severe autism sanadka markuu ahaa 2008. Saamiya waa mahadsan tahay. bal waxaad marka hore warbixin inaga siisaa buuggan qiimaha badan oo maaragtay aan lagu daalaynin qadar hal saac maaragtay aad ku akhrin kartid sababta kugu kaliftay inaad qorto buuggaas oo magaciisa la yiraahdo Lifeline. sababta ugu kaliftay buuggaas waxay tahay markii wiilkayga Ismaaciil lagu diagnose garay autism maanan helin information. dhakhtarka markuu ii sheegay wiilkayga inuu leeyahay xaalad la yiraahdo autism wax information aan ka haysta ma jirin hase ahaatee dhaqaatiirta iyo dadka professionalka wax information ma siinin walwaliyada ugu badnaa ee isoo mar waxaa kamid ah mustaqbalka wiilkayga siduu u ekaan doonaa maadaama riyadii aan ugu riyoonay mustaqbalkiisa sida noqon doon ee isbedeshay markaan soo gaarsiinay Ismaaciil inuu maanta ku nool yahay nolol farxad isku filnaansho ilaa heerka uu gaari karo uu gaarsiisan yahay ayaan waxaan go'aansaday hooyooyinka carruurtooda yaryar yihiin qaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed ayagana maybe ay ku adag tahay ama hadda ku jira xaaladii aan soo maray 2008 inaan sameeyo buug aad u yar oo aan waqti badan ka qaadanin hase ahaatee information fara badan iyo tusi kara mustaqbalka ilmahooda siduu u ekaan doono ama u ekaan karo xataa si ay uga qaataan tusaale ahaan taas ayay ugu kaliftay inaan sameeyo buuggan. waa mahadsan tahay Saamiya Maxamuud Cali. waan dareemi karnaa culayska iyo wacyigelinta iyo barnaamijkii qiimaha lahaa ee ku qabateen magaalada London oo ay kasoo qayb galeen dad la nool xaaladda autismka oo maaragtay nolosha horumar ka gaaray. bal waxaad warbixin naga siisaa markii kuugu horeysay oo Ismaaciil lagu yiri wuxuu xaaladda autismka ayuu qabaa xaaladiisana waa muddada inta uu nool yahay ayuu la noolaan doonaa autismka dareenkaada hooyanimo sidoo noqday. maalintii dhakhtarka uu Ismaaciil diagnose-ka siinay xataa diyaar uma ahayn qofna ilama soconin aniga Ismaaciil bas aan ahayn markii ilmaha loo sameynayo assessmentiga aad ayuu u dheeriyay marka waxaan mooday maalmihii assessmentiga kamid oo kolley su'aalo bay weydiin doonaan Ismaaciil maxaa iska bedelay waxyaabahaas maanan filaynin mana sugayninba in horta la ii sheegi doono waqti aad u dheer maadaama ay qaadatay. dhakhtarka markuu igu yiraahday wiilkaaga waxaan ku gaarnay baaritaan dheer kadib inuu wiilkaaga leeyahay xaaladda autism. kelmadda autism nolosheeda hore maan maqlin qof autistiga nolosheeda maan arkin Soomaali haddii aan israado ku leedahay xataa maan ogeyn si aan xataa ku fahmo ama ku ogaado taas anoon meel aan u qaada lahayn ayuu wuxuu ii raacsiiyey markaan weydiiyey waa maxay autism wuxuu igu yiraahday waxa weeyaan lifelong disability maadaama aan gabar Soomaaliyeed ahay disabilityga fikradda aan maanta ka haysta fikrad aad uga duwan ayaan ka haysta waagaas meeshaas ayaa iigu dambeysay xilligaas minadkaas wixii ka dambeeyay dhakhtarka afkiisa oo nuxsanay baan ogaa maahane informationka afkiisa ka soo baxay iyo wuxuu sheegayay jirkeyga meesha jooga laakiin maskaxdayda way baxday. maxaa kugu weynaay oo markaas niyadaada kusoo dhacay? waxa yar aan ka aqaanay disabilityga wuxuu ahaa qof u baahan 24 saac in wax loo qabto oo aanan waxba qabsan karin qof aanan xataa isku filnaan karin oo qubaysan karin oo musqusha geli karin oo cunto samaysan karin fikradda aan ka haystay disabilityga ayaa ahayd fikrad extreme ah
wiilkayga yar oo socdo cararayo quruxda badan oo horteeda ku ciyaarayo cararayo iyo dhakhtarkan hadalka uu sheegayo way isku qaban weysa because disability waxaan u haystay qof sariir saaran aanan waxba qabsan karin wax walba in loo qabto ay tahay iyo wiilkan yar ee cararayo ordayo quruxda badan horteeda socdo isku qaban weysay taas ayaa iigu adkeed in isqabadsiiyo waa mahadsan tahay dabcan waxaad joogtaa waddan horumaray waxaa jira waalidiin badan oo maaragtay haddaba sida aad habeenkii sheegteen adiga iyo xaajigaada Haashim ducaali ilaahay khayr ha siiyo labadiina khayr Allah idin siiyo waxaad sheegteen inaad caawisaan dad ka baxsan reer Britain buugaada meelo badan ayuu taabanayaa dabcan daawadayaashana haddii ay rabaan inay lifeline buugan oo ka hadlaya maaragtay xaaladda autism-kana linkii hoos ayaa idin dhigi doonaa iyo telefoonada aad kala xiriiri kartaan habeenkii waxaad sheegteen inaad guud ahaan reer Britain aad caawisaan sidoo kalena waxaad sheegteen gobolada geeska Afrika ku yaalan inaad caawisaan ama wadamada geeska Afrika qaar ka mid ah dadkaasi oo aad wacyigelin ku siisaan maaragtay Zoom-ka iyo sidee marka dadkaasi idinkula soo xiriiri karaan horta baraha social media meel kasto daryeel autism ayaana la yiraahdaa ama Facebook ha noqdo ama Snap ha noqdo ama TikTok meel kasto waxaan sameynaa wacyigelin bila ah waxaan u sameynaa qaasatan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya meeshii doontaba ha noqotay af Soomaali ku hadla hooyooyinka waxaan u sameynaa training waxaan isku daynaa stigmada inaan la dagaalano sababtoo ah Soomaali haddaan nahay stigmada aad ayay noogu badan tahay qaasatan dadka baahida gaarka la nool hooyooyinka waxyaabo aad uga cawdaan waalidiinta waxaa ka mid ah in caruurtii lagu caayo ama la yiraahdo adaaba sabab u ah aniga xataa way isoo martay markuu Ismaaciil yaraa lagu yiraahdo hadda saas isa sameyn lahayd ilmahaaga saas ma u noqdeen marka bulshadana waxaan ka wacyigelinaa in ay afkooda nagu caawiyaan carabkooda kelmadda ka soo bixayso waalidiinta ilmaha ayaga dhalayna waxaan u sameynaa training oo ilmahooda sida ay guriga ugu caawin lahaayeen ay guriga wax ula qaban lahaayeen sababtoo ah dadka professionalka kaligood haddaan ilmaheena ku dayno kuma ay filna marka waxaan barnaa waxyaabihii anaga noo shaqeeyey aniga iyo xaajigayga bas ma aha waxaan ugu xiran team ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan maanta soo casumi karno psychiatric psychologist speech and language therapist occupational therapy oo ayagoo English ku hadlaaya aan dadka intaan Soomaali ugu turjunno aqoontii aan gaarsiin karno marka alxamdulillah taasna waa waxaan ilaahay ugu mahad celinayno waa mahadsan tahay Saamiye Maxamuud Cali waxaa tahay aasaasaha daryeel autism sidoo kale buugan ayaad qortay qiimaha badan ee kana hadlaya xaaladda autism-ka qaybo ka mid ah buugaada markaan akhriyay waxaa ku qoran adiga naftaada diyaar oo naftaada u diyaari una diyaar noqo hawsha qabanayso maxay tahay oraahdaas markii ilmahaaga lagu diagnose garay xaalad oo luqadaada xataa aadan ku fasiri karin aadan hore u arkin dad badan ayaa waxay ku siinayaan talooyin kala duwan waxaad galaysaa xilli ah isdiidsiimo oo totally dhakhtarkii wuxuu kuu soo sheegay iyo ilmahaaga hortaada taagan waa isqaban laayihin arrinta laguu sheegay iyo ilmaha hortaada taagan waxaad galaysaa xilli la yiraahdo maxaan ku rahdaa inaad diidid waxa laguu sheegayo dhan waxaad ku riyadaada horaad rabtaa inaad sii wato tiraad may waxaan dhakhtarkaygaan sheegaya saas ma aha ilmahayga yarka wuu hadli doonaa haddii aadan xilligaas denialka aadan ka gudbin oo aadan qaadanin informationka laguu sheegay cunugaaga siduu yahay aad ku aqbalin oo aad isku diyaarin hawsha ku sugayso ilmahaaga ma caawin kartid waxaad ku jiraysaa xilligaas isdiidsiimada ah oo denialka ah waalid kastana wuu maraa aniga waa soo mara denialka laakiin sida dhaqsaha badan haddaad uga baxdid waxaad chance u helaysaa inaad ilmahaaga caawisid marka isku diyaari markaan leeyahay waxay tahay ha ku dheeraanin xilliga denialka oo waalid walba uu maro chapter 3 waxaa ku qoran get information knowledge is power informationka hel aqoontuna waa cilmigana waa awood meeshaas maxaa ula jeedaa waxaan ula jeedaa maadaama anaga Soomaali haddaana inta badan autism wax badan kama naqaano aniga laftirkayga 22 sano weli wax badan kama aqaan autism dad badan baa waxay ku leeyihiin oo iska daa waxaa jiro awowgii 40aad hadda ka hor ku hadlay 20 sano markuu jiro wuu hadli doonaa autism hadal uu ka weyn yahay aqoon marka leeyahay kama wado aqoonta kama wado macnaha caadigeed aan naqaanay aqoonta waxaan ka wada xaaladda cunugaaga lagu soo sheegay noocay doontaba ha noqotee baro markaa baratid waxaa kuu fududaanaysa adduunka inaad ku aragtid ilmahaagii indhahoodii waxaa kuu fududaanaysa inaad baratid ilmahaagii sidaad u caawin lahayd waxaa kuu fududaanaysa ilmahaaga waxyaabaha qaabkood marka uu diidayo ama oynayo ama maxaan ku rahdaa communication hadduu ku adag yahay habkii u caawin lahayd marka waxaa jira waddankan khaasatan ingiriiska ama waddamadan hore u maray koorsooyin loogu talagala waalidiinta in lagu bar xaaladda ilmahooda iyo siday u caawin lahaayeen
waayahay waalidiintii qaarkood waxay aaminsan yihiin canuga markii lagu yiraahdo xaaladda autismka ayuu qabaa waxay leeyihiin canuga waa qalqaali waxay ula cararaan qaarkood Soomaaliya oo waxa ay aaminsan yihiin haddii caanageel la siiyo in maaragtay xaaladda autismka ay kasoo fiicnaanayo sidee u aragtaa aragtidaas aniga shakhsiyan waa kasoo horjeeda arrintaas ilmaha Soomaaliya waa la geyn karaa fasax waa loo geyn karaa laakiin Soomaaliya ilmaheena diyaar uma aha inay ku noolaadaan ama inay joogaan autism waa spectrum qofba meel ayuu ka taagan yahay so aniga xaaladda wiilkayga meesha uu ka taagan yahay autism Soomaaliya iska daayay East Africa oo dhan diyaar uma aha so haddaan geeyo ilmahaygi dib u dhacun baan u keenay because waxa ugu muhiimsan ee ilmaha markii lagu soo sheego xaaladda autism ugu horeeyo waalidiinta inay helaan carruurta helaan ay tahay waxa weeyaan early intervention kaasna waxa weeyaan terabiyaal badan oo kala duwan oo isku taga sida speechkii communicationka barayay occupational therapy because ciyaalka qaarkood sensory ayay qabaan Africana ma laha marka caanageel waa healthy is all well and good laakiin caanageel ilaa hadda research dhahaysa caanageel basa wax caawiyay ma jirto so haddii isku helay caanageel early intervention maybe will be good waa mahadsan tahay autismka waxa tahay hooyo 22 sano canugeeda la soo dhiilgaraynaysa alxamdulillah Ismaaciil waan aragnay habeenkii dhaweyd lagu soo bandhigay maaragtay xarunta wacyigelinta aad ku qabanayseen Millennium dabcan wax lagu farxay ahayd dad kale oo autismka waxa imaaday magac leh oo autismka qabo marka sidee dadka Soomaaliyeed looga dhadhacsiin karaa xaaladda autismka ama terapiga ama maaragtay talooyinka dhaqaatiirta inay qaataan maadaama aan aaminsannahay fikirro kale horta waalid haddaan nahay markasta waxaan rabnaa ama bini aadanka oo dhanba markii waxna lagu sheego waxaan rabnaa xal degdeg ah quick fix wax isla markii ilmaha inta lagu sameeyo ama qofkii la siiyo isla markiiba xalkii la gaaro laakiin autism way ka duwan tahay autism waxay u baahan tahay howl dheer waa shaqo dheer waana spectrum hadda sida habeenkii meesha ku aragteen siduu Ismaaciil u saameeyey autismka iyo sidii dadkii meesha ka hadlay u saameeyey way kala duwan yihiin marka haddaad aragtay hal qof oo autistic ah macnaheedu waxay tahay hal qof oo autistic bas aad aragtay markasto markaan leeyahay information is power inform yourself dhaqaaq oo information raadi oo macnaha siduu ilmahaaga u saameeyey adiga kayga siduu u saameeyey way ka duwan tahay so marka information keeshid waxaasoo dhan waxay kuu sahlaysaa inaa ogaatid halka uu ka saameeyey ilmahaaga iyo sidaad u caawin lahayd ha barbar dhigin ilmahaaga ilmo kaleeto markastana isku day aqoon inaa raadsid information inaa raadisid waxaa Soomaaliya haddaan nahay waxa kaga gudbi karna xaaladahaas waxay tahay wacyigelin fara badan la sameeyo dadka badankood oo macnaha haysta carruurta sida Ismaaciil oo kaleeto ah in ayaga laftirkooda ay soo baxaan ay story-dooda dadka la qaybsadaan dhibaatooyinka ay soo mareen caqabadaha ay kasoo gudbeen iyo sidii kaga soo gudbeen sheekooyin badan markii dadka ay wadaagaan waxaa badanayo informationkii dadkina waxay ogaanayaan wala qabsanayaan waayahay marka laga soo tago Saamiye Maxamuud Cali iyo Hashim Ducaale oo maaragtay u istaagay ilaahay haydin barakeeyo muddooyinkii dambe in dadka wacyigelin u sameeyaan inay autismka tusaan dadka inuu maaragtay xaalad halis aynan ahayn balse therapy loo sameyn karo la gaarsiin karo dhalaankii ama ubadkii qurxanaa ee aad dhashay in uu wax qabsado waalidiin badan ayaa waxayba ku jiraan cabsidaas sidee looga saari karaa cabsida horta waa natural waxa weeyaan qof kasta oo bini aadan especially hooyo iyo aabo markaad ilmahaaga aad uurkiisa leedahay already waad siriyonaysaa waxaa leedahay qorshe u samaysa ilmahaaga markii lagu sheego wax ka duwan aadan arkin wax aad macnaha la barbar dhigtid ama ilmahaaga mustaqbalkooda soo noqonayo cabsida waa natural waa wax bini aadanka dhan ku jiro annaga bay nagu jirtay habka kaliya aad kaga bixi karta cabsida waxay tahay inaa heshid markasta waxaan iraahdaa dadka waxaan ku iraahdaa find your tribe dadkaaga hel communitygaaga hel waxaa laga yaabaa walaasha hooyada aabaha dhalay inaynu ku fahmaynin laakiin gabar kaleeto ama aaba kaleeto oo haysta ilmo ilmahaaga oo kaleeto ah ama xaalad ilmahaaga la nool inay ku fahmayaan more marka cabsida waxaa kaga bixi kartaa inaad dhex geshid dadka adigoo kaleeto ah waalidka adigoo kale ah ilmahaaga oo kale haysto koo waxaad ka helaysaa information laba cabsida way kaabaysaa waxaad ogaanaysaa inaadan keli ku ahayn waa gartay chapterka 5 buugan oo asiga dhanba ka kooban 7 chapter aadna u yar wax nusaac ka yarna aad ku akhrinaysid laakiin macluumaadka ku jiro u dhigmo ilaa 100 buug intaan akhriyay waxaa ku qoran keep going and trust the process oo maaragtay keep going hore u soco processkana raac waxa ula jeedaa arrintaas waxaan ula jeedaa markii aad la shaqaynaysid ilmahaaga yarka oo la nool xaaladda qaasatan autism
waxaa laga yaabaa inaad gelisid waqti fara badan dad macnaha xataa iskuulkii aad ku halayno dad professional oo private adi aad qabsatid maalin kasta iyo bil kasta aad ka shaqaynaysid cunugaaga hal wax inaad bartid laakiin aadan natiijada aadan arkaynin way fududahay marka maadaama aadan natiijada aadan arkaynin inaad tiraahdo waxaan ma shaqaynayaan aan iska joojiyo hal sheekayaan rabaa inaan idinkaaga sheekeeyo ma ku dheeraan doono Ismaaciil markuu yaraa lagu diagnose garay autism waxaan bilaabnay private speech and language inaan u qabano galab kasto 5 o'clock waxaan fadhiisan jirnay 5 galabnimo miiska aniga asaga si ilaa wiiga maalinta dambe laga gaarayo gabadhi shaqada ina soo siisaan ula qabto bilooyin sanooyin wax isbedel maan arkin taasoo kale waxay ku keenaysaa niyad jab because qarashaa gelisay lacaga macnaha waqtigaa gelisay waxna ma aragtid laakiin believe me waxaas aad gelinaysid maalin aadan dareemin aadan sugaynin ayay soo baxayn taas ayaan ula jeedaa trust the process u dulqaado sug way ka soo baxaysaa natiijo fiican insha allah waayahay chapterka 6aad waxaa ku qortay eeg mustaqbalka ka maxaa ula jeedaa isaga waalid haddaan nahay mar kasto waxaan ka baqnaa mustaqbalka ilmaheena ama hal ahaadaan ama yana lahaanin qaas markay baahi gaar leeyihiin cabsida way sii badan tahay see noqon doonaan mustaqbalka dadka see ula dhaqmi doonaan ma xumayn doonaan haddii aan dhinto haddii aan weynaado taas ayaan ula jeedaa sida kaliya looga gudbi karno waxay tahay ilmahaaga yaraantaba inaad u diyaarisid oo ayaga aad gaarsiisid isku filnaan ilaa ay heerka ay gaari karaan una diyaarisid adiga maanta tii alla hadday kuu timaado maxaa u diyaarisid ilmahaaga uu qorshaysay oo aadan ku tashanin walaalkood ama walaashood ama habrirtood ama eedadood ayaa ilaalin doonto ha ilaaliyaan muxuma laakiin cunugaaga waa inaad gaarsiisaa isku filnaan si ay dadku ugu fududaato ilaalinta ilaalinayaan insha allah daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada ee telefishinka Home Cable oo toddobaadkiiba mar aad taawataan waxaana ku soo qaadanaa hadba qodobkii aanu isleenahay ummadda ayuu wacyigelin u noqonayaa ama wax ayuu u tarayaa daryeel autism ayaa magaalada London waxay ku qabteen wacyigelin looga hadlayay xaaladda autismka dabcan habeenkaasi qofkii joogay ama daawaday ayaa dareenkiisa dareemi karo sida ay ahayd xaaladda iyo dadka autismka qabay oo meeshaasi ka hadlay isla markaana soo bandhigay in ay jaamacado dhameeyeen waana alla mahadiis waaye waxa laga yaabaa inaga oo maaragtay caafimaad qabno oo wax walba leh inaana dhameynin jaamacad marka dadkii aan ku faqooqayn autism ay qabaan ayagana jaamacad ayay dhameeyeen reerahoodii ayay caawiyaan alla ayaa mahad iska leh Saamiyo Maxamuud Cali ayaa waxay buugan aad u jeedaan oo ka kooban 7 chapter ku soo bandhigtay si kedis ah dabcan buugan wuxuu ka hadlayaa xaaladda autismka cid alaale ciddii rabto waxaan idin dhigaynaa daryeel autism meelaha aad kala xiriiri kartaan daryeel autism xaruntooda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Leicester guud ahaan laakiin waxay ka howlgalaan waddankani Britain sidoo kale daryeel autism waxay caawiyaan xarumo ka baxsan waddankani Britain ee ku yaala geeska Afrika ay caawinaad u sameeyaan iyo adduunka oo dhan ay waxay ku caawiyaan Zoomka iyo wixii ay awoodaan dabcan amaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin hooyo Saamiyo Maxamuud Cali iyo xaajigeeda Haashim Ducaale sidoo kale waxay haystaan wiil 22 sano la noolaa xaaladda autismka dabcan waa dareemi kartaa markii dhakhtarka uu ku yiraahdo wiilkaada waxa uu la noolaanayaa xaaladda autismka ama disable inta noloshiisa ka dhiman waa sida ay dhakhaatiirta sheegeen ilaah baa og xaaladda way isbedeli kartaa Saamiyo waa ku mahad celinaynaa waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka arrimaha bulshada haddii aan u gudubno chapterka 7 waxaa ku qoran ma wada awoodno buugan dabcan daawadayaal haddii aad akhrisatid horta aad ayuu u yaryahay laakiin macluumaadka ku jiro waxaa laga qori karaa ilaa 100 buug waa sida ani aaminsanahay aragtidayda ay tahay waayo wax walba waa la soo koobay waa dad khibrad u leh Saamiyo ayaa soo koobtay ilaahay ha barakeeyo waa hooyo ku dadaashay khibradii ay aragtay dhan inay inta ku soo koobto dabcan 22 sano ilaahay ha ku barakeeyo wixii aad aruurinaysay ayaa buugan yar nagu siisay chapterka 7 hadii aan u imaano waxaa ku qoran naftaada ha iloobin ee waqti si naftaada maxaa ula jeedaa waalidka guud ahaan markastoo ilmahooda ayay ka hormariyaan nafsadooda hooyada Soomaaliyeedna markaan gabadha ahna waxaan lagu soo barbaariyay qof kasta inaan ka hormarin nafsadeena anaga teena ay markas ugu dambayso markii aad korinaysid ilmo ama qaasata ilmaha baahiyada gaarka leh waxaa laga rabaa dhaqaatiirta inaad balamaha dhaqaatiirta aad u badan tahay soo inaad go'aan gaartaa iskuulada meel ka sugayaan cunugaaga caawinaadiisa kuma eka saacad ama 2 saacadood waa 24 saac hool socoto haddii aadan marka hooyoy adiga aadan nafsadaada ka taxadirin sidee hawshaas kugu fudaanaysa inaad qabatid ama
وأغنى مسكحنا مركي دالنتها يجيرك إنه سنجاري كرين قوان في عن أم قوان صحة ساس درتد أيام وحنو إرادي نفس دادها إلوبين دتك بدن كود وان دياردان رعنا أو معناها سفران قلنا سفر كدياردا مكان قلنا مركي سيفتي دياردنا لو شيء وحلو لي هاي أكسجينك intaadan u xirin ilmahaaga agtaada fadhiya adiga xiro sababta nololaya waa maxay haddii anaga oxygen la-aan nagu dhacdo meeshaas aan ku suuxno ilmihii aan wadan wax uma qaban karno taas ayay la mid tahay markaad ilmo korinaysid khaasatan ilmo baahida gaarkaa leh in aad mar kasto nafsadaada aad ilaalisid nafsadaada aad ka taxadirsid halaba noqotay 5 daqiiqo maalintii waa mahadsan tahay meel meeshaan aniga oo akhrinaya ayaa waxaan u tagay cabsida waxay ku horseedaa inaad go'aan qaldan qaadato arrintaas maxaa ula jeedaa dabcan hoos uma sii gali doono laakiin qodobkaas noo guud mar wadamadan aan ku noolnahay reer galbeedka waxaa jiro servisi aad u badan loogu talagala waalidiinta iyo caruurtooda baahida gaarka in lagu caawiyo haddii qof aanan waxba ka ogeyn uu information ku uu ku cabsi geliyo wixii ka hor istaagaysaa go'aamadii ilmahaaga iyo adiga noloshiina aad ku horumarin lahayd taas waxay keenaysaa go'aan qalad inaad qaadatid service laga yaabaa inuu ku yimaado oo yiraahdo okay waan caawin karaa ilmaha kan iyo kan laakiin haddii laga dhaadhacsay servicekaas markuu ku yimaado dhibaato ayuu ku keenaya intuu faa'iido ku keeni lahaa taas waxay keenaysaa inaad qaadatid go'aan qalad ah marka cabsida waxa weeyaan waxa ugu xun oo qofka bini'aadanka caqabada ku ah waxa kaliya looga bixi karana waxay tahay inaad baxdid oo informationka saxda ah meesha saxda ah ka helaysid aad raadisid sababta aan buugan u soo yareeyna waxay tahay hooyo anigoo kaleeta ah oo cunugeeda lagu diagnose garay autism oo confuse ah oo shaqo badan u taalo ma haysata waqti fara badan ay ku akhriso sababtaas darteed ayaan u soo yareynay hoos waxaa ku qoran story of hope markuu Ismaaciil yaraa waxaan jeclaan lahaa qof inuu isiyo hope-ka future kasoo noqon doono sidaas darteed ayaan jeclaysay inaan ula qaybsado walaalahay meel kasta ay joogaan insha allah waa mahadsan tahay daawadayaal badan ayaa jiro oo ma aragtay barnaamijkii hore markii aan si toos ayaan honkable uga sii daynay markaad ku qabateen hotelka Millennium xaflad weyneed oo aad wacyigelinta autism ku sameynayseen dad badan oo muwaadiniin geeska Afrika jooga waxay idinka codsanayeen si telefoonada idin kala soo xiriiri karo ma jiraan telefoonno iyo goobo idin kala soo xiriiro ha dadka East Africa inta badan waxay nagala soo xiriiraan WhatsApp number insha Allah hoos ayaa ku soo qori doonaa WhatsApp kaas meel kasta ay joogtaan maxaan ku raadhaa hadii noqoto Europe America, Africa, meel kastoo nagala soo xiriiri kartaan waxa kaloo nagala soo xiriiri kartaan baraha bulshada and social media insha Allah Saamiye Maxamuud Cali waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad nasiisay telefishinka Honkable adiga iyo xaajigaada oo aan la soconna xaaladiina hoose maadaama waxaad caawinaysaan guud ahaan ummadii afka Soomaaliya ku hadasho oo adduunka dacaladiisa joogo waxa laga yaabaa 10 saac habeenimo hooyo dhibaataysan inay murugada idin la soo wadaagto isla markaana aad telefoonada kaga jawaabtaan taasna waxa idin leenahay ajri xasanad Allah idin siiyo sidaas oo kale waxaad haysataan canug la nool ama wiil la nool wiil 22 sano la nool xaaladda autism-ka dabcan ma sahlano cidii habeenkaas joogtay munaasabada wacyigelinta ayaa dareemi karo dadkii faraha badnaa ee imaaday oo la noolaa autism-ka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan si hagar la'aan ah ugu mahad celiyo xaajigaada Haashim Ducaale oo dabcan u istaagay sidoo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo caawin lahaa dabcan habeenkiina maaragtay ilaa 4 saacadood u istaagnaa sidii wacyigelin ummadda u siin lahay anagoo og cid lacag ku siinaysa inay jirin waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aad nasiiseen insha Allah ilaahay idin barakeeyo jazakumullahu khayr barakallahu fi idinkana jazakallahu khayran abaalkiina janna Allah idinku gudo guud ahaan daawadayaal barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku eegaynay xaaladda autism-ka isla markaana waxa barnaamijka marti ugu ahaa asaasaha daryeel autism Saamiye Maxamuud Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed isla markaana qortay buugaas kana hadlayo xaaladda autism-ka waxay Saamiye khibrad leedahay muddo 22 sano maadaama wiilkeeda uu qabo xaaladda autism-ka 22 sano guud ahaan waxaan weydiinaynay sida ay dadku u caawin karaan maadaama guud ahaan caalamka oo dhan ay caawiyaan daryeelna ay u fidiyaan sidoo kalena waxay leeyihiin Saamiyo iyo xaajigeeda waxay sameeyeen urur caawiyo dadka qaba xaaladda autism-ka daawadayaal barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac tan iyo intii aanu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono waa bahda Honkable TV oo isku duuban oo idin la sidaa iyo amaana Allah wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh